بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال ميل البو عالم كاد كجوكتان كنا سو دوادا وركا صومالي كيبو لو حيليغان ادين كاقا ايمان ايا استوديها مغالدا نيروبي انيقو عبدالله احمد علي ايان حيليغان وديارا قد بدا عاد كودا واندون تان كودو قدور كرونا وحا كميدا maamulka gobolka banaadir ayaa deeq islaqaan waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ciidamada naafada xoogga dalka ee ku jira isbitaalka Martini ayaa waxa ay beeniyeen in dibadbaxyo ay ka hor dhigeen madaxtooyada Soomaaliya wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay gaareen gobolka Tugdheer halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay marka dibadeeda wadayaalan idin haynana waxa kamid ah madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada ka socda dalkaasi qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay kamid yihiin xubintii kick-off iyo wararkii ciyaaraha ayaad goor dhow warka ku daawan doontaan hadii ba karaal naqdo diyaar garoobay balse ku soo dhawaada qadaradeega bulshada